suuqyada ku yaala xariiha qaxootiga dhadhaafna waxaa laga soo sheegayaa inuu ku yimid hoosdhaca dhanka ganacsiga. Wariyahayaga Xasan Kaafi Cumar ayaa warbixintani xariiha qaxootiga dhadhaaf inooga soo diray. Suuqyada waaweyn ee ganacsiga xeryaha qaxootiga dhadhaaf Kenya gobolka Waqooyi Bari ayaa laga dareemayaa hoos u dhaca dhanka ganacsiga, iyadoo ganacsato ku dhaqan xeryaha qaxootiga dhadhaaf gaar ahaan harada qaxootiga dhagaxley oo ay cabasho bilaarna ka muujiyaan suuqyada ku soo wajahday. Haddaba raadiyaha telefishinka City oo ku wargalayeen xaaladda hoos u dhaca ganacsiga ayay wax badan ka wareysteen ganacsatada ku dhaqan harada qaxootiga dhagaxley. Hadalladoodan waxaa ka mid ah sidatan: magacaygu waxaa la yidhahdaa Maxamed Saal, waxaan ku noolahay xeryaha qaxootiga dhadhaaf, khaasatan xerada dhagaxley. ganacsiga xaqiiqdii beryihii hore iyo waqtiyadii hore intaan elekshinka la gaarin, ganacsiga wuxuu ku socday xawli aad u wanaagsan, balse hadda intii elekshinku soo dhawaaday ilaa bisha sideedaad ilaa bisha toddobaad, waxaad moodaa ganacsiga inuu dibda aad iyo aad ballaaran u yimid sababo jira awooda, taasoo marka macnaheedu tahay maadaama waddanku waddan dimuqraadi yahay, bulshada degana population ahaan ee boqolkiiba boqol ay aad u badan tahay, haddana elekshinka bulshada waxaad u maraysay inay ka duwan tahay elekshinadii kale, maxaa yeelay elekshinkan aad iyo aad dadkii waa la wada akhristay, dadkii waxaa elekshan ku yaabayaa la wada fahmay, awalka dad waaweyn xildaas ay soo gelgeliyay xukuumadda, hadda dhalinyaro fara badan almost 25 years yaad maqlaysaa in baarlamaanka kusoo guraysta dhowdhow Kenya, waxaad arkaysaa dad almost 30 years jira, awal dhaqamada noocaas ma jira, dad waaweyn odayaal baa usoo istaagi jiray baarlamaanka ama xagga siyaasadda, laakiin dadka bulshada waxaad maysaa inay akhristeen. Soo marka si kastoo aad waddankana saad ugtahay laba xisbo waaweyn buu leeyahay oo aad iyo aad u ballaaran oo NASA iyo Jubilee oo mid hadda waddanka hogaaminayso, NASA oo kuwa iyana waddanka hadda ku eryaya oo raba inay ka farabowejistaan maamulka hadda jira isla ee waddanka maamulaayo. Aduu si kastaba hadda ganacsi ahaan markaan inaan ganacsigan usoo laabto, xaqiiqdii markii yaadi waqtigii election markii la gaaray waxaad u malaysaa ganacsigu aad iyo aad isku dhimay, maxaa yeelay dad badanaa waxay ku xisaabtamayaan talo maxaa isbedeli doona, siday wax noqon doonaan. Anagu ganacsiga wuxuu nooga imaan jiray for example sida Mombasa kore, sida Garissa kore, sida Nairobi kore, hadda for example oo kale taarikheed markuu election dhacay taarikhsigiis gobolladii ka imaanaysa dhinaca Nairobi waa la wada joojiyey. Taa marka maxaa awal may dhici jirin, wadan qaada waddankan waxaan ku sugnahay almost 27 sano waddan ku noolahay, awal may dhici jirin election kiyo socdo iyo ganacsiga socon jireen, election kiyo socdo iyo bangiyada shaqayn jireen, election kiyo socdo bay wax walba ganacsi bulshada isticmaali jirtay. Hadda laakiin tan way ka yirdowda sababtoo waxaad u malaysaa for example hadda aniga waxaa laga yaaba Soomaali Kenyan ahay, inkastoo hadda maxaa aniga ahaan maxamed ahaan Soomaali Kenyan ahayn oo dhashay ahaan aniga Soomaali ahay oo waddankan hadda aan ku joogo qaxooti, waxaad arkaysaa dadkii Soomaalida dhaaf kiri awal may soo bixi jirin, hadda way soo baxaan awal waxaa may dhici jirin. Su'aal way si kastaba ahaato ganacsiga dhibaato badan iyo caqabado fara badan ba ayaa ku yimid dhinaca loo markii loo eegay dhinaca election. Waa tahay maxamed ow marka ganacsigii mar intii hore kula jirtay hadda ku meeshaa maalintii aad noo inta hore awal aan kiri jirin ganacsiga hadda ka meela maxaa yeelay awalkii hore waxaa la yaabaa $1,000 baa bay dhiinaa iibiyo, hadda waxaa laga tiriyaa inaan $1,000 hadii aan gado almost taa waxay noqonaysaa in shaqeeya ayaan u ekaanayaa, laakiin because magaalada waa arta publishing laftaada jidka waa kaaga waa arta dhinaca dabada oo fiirka arta wax publishing joo ma laha. Waa tahay marka meesha ganacsiga maada still imisa shaqaalaha ka tahay? Maya alxamdulillah rabbil caalamiin businesska hadda anaa iskala shaqaala ka maayay oo nin hadda waddanka oo in badan joogaa, hadda nin maadaama waddanka sadii ilaa sanad joogaa xili hadda aan shaqayn karo waxaan u malaynayaa dabcan inuu akhlayn sanad xili shaqaalaan oo qaaday inaysan ahayn. Talaadir Axmed Shiibiye oo ku nool magaalada Xarada Dhagaxley. Cabdiqaadir, waxaad faahfaahinaysaa ganacsiga? Walaal, ganacsiga hore ma u ficnaa laakiin hadda dib u dhac baa imaaday, aad buu nooga xun yahay. Middeeda kale, ganacsigan ka imaanayo xaggan Soomaaliya naga soo galay magandada ganacsigaas inay nagala xiro oo nagala joojiyo alaabta anaga Kenyan toos nagula keeno baan aad u jeclaan lahayn, maxaa yeelay alaabtan ka imaanaysa Soomaaliya aad bay noogu haasaa dhib. Waxay dhibka ay noogu haasan waxaa ka mid ah alaabtii markay Soomaaliya laga keeno oo ay imaato xaradan Dhagaxley, dad horta dhaxdan maxaa jira lacag ku qaato oo mishaar ku qaato, alaabtan ka imaanayso Soomaaliya mishaar ku qaato, dowladdana mishaarka ma ogo. Markaas alaabtan maxaana marka inta imaatana alaabta jira lagu qaato alaabo wax yar haysata, ragga ganacsatada weynaa alaabtan imaanay way ku istaagayeen oo waxaad ka faa'iideysa ma laha. Ninkii hal loor 10 loor kasoo gada, hal loor wuxuu gadaya sidii adi aad galay retail, aad u gadi lahayd wholesaler
يرتي لا إنك لا غنا لا ملها مركب محار من هرت ميت الكويت ألابتن سو مالك إيمانس إن نقل حرام تطول ألابتن كينيا نوج إيمانس سو ألابتن حلال كإن نقطع ألابتن حرام كإيمانس إن نقل حرام ربنا مركب سدال وخلا جرنا ألابتن سو مالك إيمانس ميت كينيا كيماتو والله كلا جرنا هيا متى حلوك لا جرنا ألابتن سو مالك ألابتن كينيا كإيمان كرت وألاب سو جلس الظهر عد ألابتن وألاب مجند أو سو جلس هبين سخط دها ساسا ولو ولا كرا ولن بروك على هذا مركب محاكين كرا هو صدع جناسي مركب هو صدع جناسي محاكين كرا تدكي بنا هرت ودن كدنا دب ولام وهذا ودن كي دقاليس انه هوسو ويرا هذا دب ودع جناسي مد بساكين هسا مقعي هو علي ابدي اذن وجو دقحلي علي ابو المحرفين صدع جناسي نيو جناسي هرت جناسي وين وجرت لكن انت الى هنا وسوخر او بيل كارت وان كالنا كوده كان كلنا واغي هرو انت جيدغاني واخ لشيغا سوق اسكف انا وحبا لدعو سنجر شبادي هنا باراغشي ودنك بارنا واجرتا دكري باديا واخا كغدن جرني هرت دينا الصومالي او غدبل نيو مرك ما دام اساس هذا بشي يعرفان كجرنا سوق وين مجري لكن ما دام انا المعلومات واسكالنا او بيلكو اسكالنا الحمد لله لكن جناسي دي خلي يغو برن جيري او واخ كلا سكون جيرين مجري هاد ان markii hore meeqad fiil jirtay haddana meeqad kasha yaa alhamdulillah markii hore bishi lixdanta dabaatan ka xareen jirna ay hadda kima sha inta haddii laakin waxa way maalinta hadda la bakun sadex kun hal gaad wa alhamdulillah inta aslaama mug wax kala weyn oo dhaqaale ma jir meeshan haddana ma hadla suuqmadu waxa keenay ne suuqmadu waxa keenay abaar tartu waxa keenay oo abaartan noodisteen ku badatay oo mar walba ku soo laalay horta waxa keenay kan kalena waxa way wadanka saxar baran waa iska jiraa ugtay yidigan oo qabtigan waxaan sheegin waa u sababan leh si kastaba ha ahaatee ma aan markii ugu horeysay ganacsato ku dhaqan xarada qaxootiga dhagaxley oo cabasho bilaaran ka muujiyeen si qorada ku soo wajahday xasan cumar xasan kaafi shaadada telefishanka oo city xariiqa qaxootiga dhaab kinya gobolka